وفتي بلادنا كو كوبان دخاتير اتشا نبوي هوغامي نيسو ديكتوراد نادن اسماعيل يسو غاري مغالا دبرعو واني سو دوكل وفتي دناي قلب عافيماد يسو غارسيان وعصريا اسبيدل كقود مغالا دبرعو يسو دوكل عسبيدل لدا غوبالادا سول يسو دوكل سناك وحانا قلب كاسي لوغو تلقل يسو حينتا قلينا دكال دوان عسبيدل لدا ناي بيحيان ديكتوراد نادن اسماعيل يو واحد توبر لحريري مشينا دناي كوسي سيق لسماها قلين كاللوغو تلقل عسبيدل كقود مغالا دبرعو حبنيه كلا دوناي كسعودي غوبالادا سول سناك يو سي دوكل توقدار غالب كني عصري قال لوجو تلا جلي سوحدين تاي دكتور عادن عادن إسماعيل وفت إن دخاتير تناشاني بكايسو غارسيان عسبيتال كجودة مجال ده برعو أي واحد سر اسمه يقول رجيا نقاسم ياش عسبيتال لدا برعو عير قابي يسدو كلا قبل كسول مجال ما دحدي سلاس عناد مناسبة كوبان ولو اسمه يقول رجيا نقلب كني يو حجورين تبي كهذا شو دكتور عادن عادن إسماعيل يسدو كلا دخاتير تناشاني بكايسو قامين يسي غالب كني يسو غارسيان عسبيتال لدا قبل ده بريك الصومالي لان وحا dibaato ina naga soo gaari jirtay nidaamka suuxinta qofka la qalayo ayaa dibaato naga soo gaari jirtay waxay kalifi jirtay in dhakhaatiirta ajaanibka dibada nooga timaada ee dadka qalliinada sameynaya inay suuxiyeyaashood iyo qalabkooda soo qaadan jiray waxay markaa aanu ilaahay nala qabtay inaanu sameyno tababar suuxiyeyaal suuxiyeyaashii markii la tababaray haddii qalabkii baa naga maqan waxay noqotay markaa inaanu anagu aanu saxbada hoos dhigno ilaahay oo aanu adduunka barino makiinadii ugu horeysay ee nootimid waxay ahayd xabad glostaventa oo noocana 2012kii ayaa naga xabadii ugu horeysay ee timid dhowr kun oo dad ayaa wax loogu qabtay waa makiinad adag waa makiinad iska xijisa arday lagu tababaray iyo intaas oo hawlo lagu qabtay waxaanu markaa aanu haddana ilaahay saxbada hoos dhignay inaanu cisbitaalada gobolada dalkayga Soomaaliland inaan iyagana aanu intaa aanu helay intoodii aan loo helo nasiib wanaag shirkadan iyo urur la yiraahdo Safe Anesthesia for Somaliland ayaa intay isu tageen ayaa waxay inoogu deeqeen qalabkan maanta burca aanu keenay cisbitaalka Boorame cisbitaalka Gabiile cisbitaalka Berbera cisbitaalka Sheekh cisbitaalka Burco cisbitaalka Ceergaabo iyo cisbitaalka Laascaanood waxaan ku tala jiraa hadii ilaahay nala qabto kuwa horna aanu tababaray laakiin imika haddana aanu ku tala jiraa inaanu tiim cusub meeshii aanu makiinadahan suuxinad geynayba inaanu u tababaro kaaliyeyaal qolka qalliinka loo tababaray dardaaranka kale aan idinkaga tegayaa waxa weeye qalab dadka lagu suuxiyaa maaha wax lagu ciyaaro naf ayaa lagu badbaadiyaa ilaahay baa wax badbaadiyaa laakiin farsamadii ilaahay na baray ayaa lagu badbaadiyaa iyo makiinadahan cisbitaalkan waxaan ka urinayaa abahay Allaah yarhamo waxaan ka urinayaa yaraantaydii baan ka urinayaa waxaan ka urinayaa kalgacaylka aan u hayo gobolkan ayaan ka urinayaa marka alaabadan aan idin ka tagay ila inoo wada ilaaliya geesta kale gasmiyaasha isbitaalada Togdheer sidoo kale gobolka Sanaag iyo waxay ka mahadnaqeen deeqdana qalabka casriga ee Dr. Aadan Aadan Ismaaciil ay soo gaarsay isbitaaladani runtii waa alaab muhiim ah runtii ku saabsan qalabkan waa qalab mishiina loogu talagalay suuxdinta in lagu shaqeeyo runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay sidoo wanaagsan ay noo soo gaarsiisay waan u mahadinaynaa runtii qalabkan qiimaha badan leh ay ina soo gaarsiisay anigu wax hadal ku sii dheeraynaynin waxaan leeyahay waanu kaa gudoonay qalabkan waan ku mahadsan tihiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii adna aadan iyo waqtiga ay hoggaaminayso noo yimid maanta cusbitaalka Burco nagula sugan runtii noo sida qalabka anesthesiada ama suuxdinta iyo waftiga la socda ee dalalka ka fogfog nooga yimiba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay runtii anigu waxaan ayaagaasima cusbitaalka Ceergaabo waxaanahay midhihii ayaadna soo saartay alaabtana waan ka gudoonay insha Allah waanan ilaalinaynaa waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii tiimkii ku shaqeyn lahaa inaad noo soo tababartay team and the Somaliland team from Adna hospital and to Adna as well we thank you very much we thank you from the bottom of our heart we will try our best to keep this machine safe at the same time we will try to use them as good as possible as we can so thank you I don't have to add much I'll sum it up thank you from the bottom of our hearts isku soo xoriyo qalabkani casriga ah loogu talagalay suuxdinta ay waxay wax weyn ka tari doonaan adeegyada kala duwan ee bixiyaan cisbitaalada gobolada ni waxa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV Burco